soo dhawaada taariikh kooban oo aan rabo inaan idinkala wadaago waxa maaragtay taariikhyahanadu ay ka qoreen buundadan bridgekan ama baddan dhex marta magaalada istanbul ee waddanka turkiga buundadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa yafus sultan waxayna ku taallaa qeyb ka mid ah magaalada istanbul ee waddanka turkiga buundadan waa buundada saddexaad ee isku xirta labada daamood ama labada dhinac magaalada istanbul ee aasiya iyo yurub kala ah waana buundo maaragtay aada u weyn marka loo eego buundooyinka caalamka waana mid ka mid a kuwa ugu waaweyn sidaa daraaddeed waxaa jirta buundo kale oo iyadana sidoo kale dhex marta isla magaaladan oo la yidhaahdo buundada fatix sultan mehmed waxaana ay labada dhinac kale yihiinba si guud marka loo eego buundooyin xiriiriya magaaladan istanbul ee waddanka turkiga si kale haddaan u dhigana waxay xiriiriyaan labada qaybood ee yurub iyo aasiya ay ugu kala qaybsan tahay magaalada istanbul ee caasimada ganacsiga waddanka turkiga buundada haddaan yaro kooban iyona taariikhdeeda anoo sii wadaan idinla sii wadaago waqtigii la dhisay waxay ahayd buundadan luulyo 2015kii marka oo dhismaheeda si guud loo dhameeyey laakiin waxaa jiray dahfur kale oo loo sameeyey waan idinla wadaagayaa qaab ahaan waxay u dhigan tahay afar qaybood oo jidka ah ama jidka baabuurta ah ayay ka kooban tahay waxay dhex martaa bosforos deegaanka la yidhaahdo waxay ku taallaa istanbul magaca buundadu waa yafus sultan magaca buundaduna waa magaca buundada waa idinla wadaagay ninasteeduna waa buundada saddexaad la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa bosforos sidaa daraaddeed nashqada buundadu waxay leedahay xarko celiyo tusaale oo maaragtay sidaad muuqaalka iga dambeeyaba ku arkaysaan dhirirkeedu waxaa weeyaan 2064 mitir sidoo kale haddaan si kale u dhigana waxaa weeyaan 7100 fiit ayay ka kooban tahay ballaceedu waa 58.5 mitir si kale haddaan u dhigana waxay tahay 192 fiit joggeedu waa 322 mitir si kale haddaan u dhigana waa 56 fiit sidaasoo kale masaafadeeduna waxaa weeyaan 1408 mitir una dhiganta 4619 fiit si guudna dhismaheeda waxaa la bilaabay 2013kii waxaana sidoo kale haddaan warbixin kale idin siiyo dhismaheeda la bilaabay 19kii bishii may 2013kii waxaana la dahfuray 26kii bishii agoost 2016kii waxaa dahfuray madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayyib erdogan iyo ra-iisul wasaarihiisa oo lagu magacaabo binali yirdiri oo maaragtay ay ahaayeen dadkii dahfuray oo ugu waaweynaa mas-uuliyad ahaan marka guud ahaanna maanta waxaan ku soganahay buundadan waxaana aan usoo duba muuqaalkan bal un inaad wax un ka ogaataan buundadan laga yaaba inaad filimaan badan oo turki ah ama filimaan kale oo adduunyada laga jilay inaad ku aragteen muuqaalkeeda sidaasoo kale buundadan waxaa la sheegaa taariikhyahanaduna sheegeen in turkidu aysan ka qaadan wax canshuur ah maadaama 1923kii heshiis laga saxiixay uu muujinayo in biyahan maaragtay ganacsiyada adduunka isku xira doon kasta oo maraysa ama maaragtay shixnadaha maraba aan haba yaraatay wax maaragtay canshuurays turkida ku qaadan sidaas aawadeeda waxay noqotay in turkida ay dhistaan qaybtaa sare ee baabuurta hadda marayaan haddii aad ujeeddaan baabuurtaas maraysa baabuurkii meeshan soo maraba lacagta waxaa laga qaadaa qiimo dhan $3 taasoo ka dhigan in maaragtay maalinta ay maraan kumanaan gaadiida isla markaana lacaga fara badan ay halkan maaragtay ka afuraan turkidu goobtan waa goob loo soo dalxiista oo qof kasta oo dunida jooga uu mar un ku riyoodo halkan inuu yimaado sidaas aawadeed adiguna sadex oga barato ayaan muuqaalka kuugu soo duubay mahadsanid